maantana cidda nabadda u baahan waa adiga haba jeclo aniga maaha cidda qaxaysa cidda gubanaysa cidda ololaysa waa adiga talaabo haddii guri aad leedahay xabad ka soo dhacana go-aanka noo yaala waxa weeye dhulku ma guura dadkaa guuranayo runtaan kuu sheegay wiilkaaga haba jeclo dhulku e ma guura dadkaa guura waa iska guuraysa haba jeclo buurahaygibaad ku noqonaysaa sidaadi hadduu ilaahay idin yaanu hadalka halkaasan kusoo gudbiyay ninka intaasan jawaab siisay maxamedow shid janes dahaya rag dad baa kaa horreeyay subaana hadale waxaan laba kalbadood may dhahaniya maya de walaalood saaro dhahdhuwaad odhaas marka digaherkinta wa kusiinaya haddii wax kaalaga tagi waad ku odhanaysaa suga daba mayka inaga dhiganimakan ukale shawaabo an nimakan maya digaher baa siinaya walaal weerar digaher soo dhow abwaan cabdigaahir ma joogan malaynaya warciis soo dhow waan joogaa ama goob kasta iyo goor kastay joogaanba nabadgelyada ee bukurkiina haato xariistiisuba mahad waxay u sugnaatay ilaahay oo keliya sarreeya oo kor haaye ilaahay waxaanu ka baryana inu xaqeena ugu sugo oo xaqeena garadsiiyo taasi ilahay mar walba ka baryana marka intaa ka imaado waxaan doonaya inaan usoo hogadego horti article waxaan ka odhan horti mideyno maanta aad isku wareysanay bahalka shaashada hortii noo garaaca meel badan gaadhsiiya suti gaashaan iyo waxay gaadhsiisaa niman kale dhada farcasba gaadhsiiya meeshan waxa laga unsiga lagaga shidaa muxuu ahaa wixii cabdimaalik sheegi jiray masaska lagu shido maratay godadka lagaga shida la ydhaa malmalka malmalkaha malmalka waxaa lagaga shidaa meeshan laba kooxood oon waxba isdaamin oo la ydhaa koox farcas la yidhaahdo oo annagana hortaagan iyo koox iyaduna dee magaransa ama suti gaashaan la baxday ama hiigo ama magaransa dee dad aduu habara walal u adeego oo noocma wejiya leh marka halkaa labada kooxood baa inta badan lagu lisaa labada kooxood isma dhaamaan sida caadiga ah faracas nimanka la yidhaahdo ee wada garanasaan haddaan ereyga faracas idii qeexo qofkaan garanayna faracas waa qof kasta oo ku abtirsaday magaca garxajis balse laakiin aaminsan in systemka hagardaamada laga samaystay isaga ay bahay door ka samaysteen habara oo la garwadeeka ka tay inuu kursi saarayo qof kastoo aaminsan intay kursi saarayaan intay weliba u codeeyaan maaha inay kursi saaraan qudhe qof kastoo aaminsan intay habar awal iyo habar jecel intay cod siiyaan ay kursina saarayaan ay ku odhanayaan cashuurtana hooyona xukun qof kastoo aaminsani waa maati wax ma garataa waxaan la idhahdaa faracas ereyga faracas waa kaa waana dadka annaga aadka unagu jilicsan waa dad nugula oo doorashada sugaya oon meel laysdamariyo ogeyn oo kursi jir raadinaya oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socontoonaan garanay waa dad saasa oo runtii sawaabina dadkaasi imika waxay la baxay wejiyo badan waxayna dadka caayinaba anagana ugu dhahda laakiin dadka kale waxay ku leeyihin ay wax ka sugayaan toddoba sanaan caayisanima maanta markaan idkan doorashadii waa la qabanayaba na leedahan caayina waar nagu wada bayna leeyihin ama dee caayina meesha ma taallaba runta noo sheega weyaan dadkii waxay leeyihin runta ha u sheegina annaguna waxaan ku leenahay oo haddii markii horeba dadka runta u sheeganay maya markan been sheegna aan runtiin iska wadano intaan isku haysanaa waa intaa faracas iyadu markaa waxay doonaysaa waxaanu ka midaysanay faracas wax iska celin iyagu laakiin waxay sugayaan waxay leeyihiin marka naloo diido waxaynu aragno waayo wuy waxa la jeerolo gowracaan dhiisu cirka ma arkaan waxay soomaalida ku mahmahadaaye kale magaranaysaa dee markaa dee xaqiiqata waayiin hortiisa andhow loogu barxaabay tirada soomaalidu markaa arrinkaasi markuu dhaco saa ku dhacdo ayaa waxaa la sameeyaa inta badan waxaa la sameeyaa markaase waxaa la sameeyaa markaasa dee xaqiiqada arkayaan iyagu marka iyagu waxay leeyihin waanu dagaalamanaa markay waxaas nagu dhacaan war annaguna waxaan ku leenahay ii door idinma rabaane ama baha ii doori ha isku dhadajinine aynu imakaba nimankaa isku bareedhno marka qodobkaasaan isku haysanaa dee iyaguna way ogyihiin oo dee dadka kaleba way garanayaan nin kula beri baan kula dagaalamayaa afar iyo tobanka november wixii ka dambeeya kula dagaalamaya iyo nin kulaba waan isma aaminanaba
دي محل كو كل دوني انا يا فرعس مركا حق حكم كل دوني لكن فرعس وين منافقين سنه انا ما منافقين انا رجع نواجهنا لين او بينت اسك ديني او سنه ان يرسو لكن العقتين يعني بحن ايغو العقت بي لين سينا او قرش كده لقى صورنا يسينا يا مركا انت نوع عسى او كلي ان arinka saasa meesha ka socda taasan anaga iyo team farabadan oo aqalka ino garwadeen yahay aqal maxamed aanu inta badan farcas isku haynaa oo hawsheeda wadnaa een marka taas wataa talabaadeen doonaya waxa weeyaan arinka kulli ku dhigay waxa weeyaan in habar jacaylkan ka hadlay in lubaantan ka hadlay een iyo sida shakhsnaa wada hadlay laakiin labadan in ma isgaranayn isma garanayn seen isu garanayn baan idin sheegaya ee khaasatan ka lubaantan baba garanaya habar jacaylsaga een waad ma yaqaano sawtana waqoon waxa ku waayeen habar jacayl talo kama gado habar jacayl talo kama gado gacan ugu ma jirto dagaal inay dagaal iyo nabad toona ma qaadan karaan colaad iyo nabad toona habar jacayl ma qaadan karto gacanta waxa ugu haya habar wal haday habar wal dagaal doontana habar jacayl wada saawn haday habar wal fadhiista ku taalana way fadhiisanayaan marka idinku ahaa nimanka la dhaadan dhulbahanto qodobka waa ku qadan diin marka taan habar jacayl ma qaadan xamo kama taqaanan habar jacaylanka gacanta ku haysta ee fariisiye kiciya wuxuu doona ku yiraahdo ee baawurta yare ay ku sawiray u sameeyay waayo waa habar wal ma garatay caawa haday ku tahay ayiga kama saxo waxa ku sawirtaan in dameer ku sawiray way ku sawirayaan marka nimanka waa ku qaldanteen in nimankaas waxba lama joogaan oo masaakiin waa dad la diray wallahi tala ka guin wadiga arkay inay baryo tumayaan nimankoodii magaraas cuqaashooda ahaa ee salaadintooda ahaa ee uu ka mid yahay ninkii suldaanka ahaa ee magaranaysaa in guuleed ka mid ahaa ee ragga oo yaroo salaadintooda ka mid ahaayeen way yaaban yihiin oo ku ilaha waranagu dagaal diyaar u manihin in dagaal reerkayga la geliyin anagu diyaar u manihin libno diyaar u manihin anagu laakiin wixii ay wixii systemkii maleeshiyaadkii la soo jabiyey anagu dee shaqo kuma nalahayn reer ahaan laakiin diyaar u manihi waa kuwa leh marka taas arrinka halkaa marku marayo taa waxay ku cadaynaysaa habar jeclo inaanay fare ugu jirin dagaal inaanay qoyan ugu jirin magaranaysaa in wax la yidhaahdo in nabad iyo colo toon aanu fare ugu jirin wogeedana sacad yuunis sagaal sanadood ayaa maalinba mil laga soo weraray maalinbani la dilay waa la dhaariyaa waa la joojiyaa waa la dhaariyaa waa kuwii haddana afartan ninbaa laga dhaariyaa waa iyagii haddana konton ninbaa laga dhaariyaa waa iyagii hubkaa loo celiya waa iyagii wadigii wadooga sidii bay u socotay colaadii sacad yuunis tan baan kasoo dhex gashay caruuro kolay dooxaan kolay islaamo meel jiifjiifa ay xabada ku dhuftaan kolay labaatan ninoo meel hurdi ay xabadeeyaan wax saasun bay ku jireen intaana dabada laga wadi marnaba caqligooda waxba kuma yaabadeen nimankaasi marka waa niman iska masaakiina waa nimanka ay nimankaasi gacanta ku hayaan buurta kala dilacsan baa looga taliya habeen ba halkii la geliyey galaan wax alla wax ay nimankaasi magaranaysaay ka ciishiyeen ma jirto wax alla waxay ka hadlayaanna ma jirto marka nimanka waxaan ku talinaa qolidna dhulmaantee de kulay intiina badan way fahmaysaan way fahantiin laakiin niman talaka godo maaha uu idin sheegan maya ninka baalkoodi muxuu ahaa ninkoodii in boqorkoodii buurmada uu idin sheegay oo in badan buu hadlay isagoo cataabiyada la soo hadlay uu ku yidhi abtiyaal magaranaysaa reerka waxba meeshii kuma hayaan reerka waa la wataa reerka waa la wataa uu idin ku yidhi boqol jeer ba isku dayay inuu nabad ka shaqeeyo waa laga diidi lama ogola boqol jeer baanu aan layidhi dhexdhexaadinta anaga iyo ogaadeen garaxaas iyo ogaadeen baa dhigaya gogasha waa la diidi waayo tala kama godo waroo beenta idadan ogaadeen iyo garaxaasba oo kii ballan qaaday in waa tii ay cabaadeen sababtu waa maxay arrinku waa saasoo kale marka anugu waxaan idiin sheegayaa un waxaan idiin sheegayaa un nimanka masaakiinta ay kalifan dee waxaa aragtaana kaxeeya unoo dee magaranaysa maxaabisaan ka dhigta laakiin waxba magaranaysa ku tiiganaa de kunla anugu hadday muqmada idin keenaan iyo hadday idin keenaan muxuu ahaa baabuur ba idin keenaan magacan dee saa maqlay waxa weeyaan ma suugiyo saanad bilaasha warka idin keenaan marka idin keenaana ka qabqabta ayga yar ku sawiran kama saxa laakiin iska kaxaysta baabuurta wax fadaraa maaha kulli baabuurka marka maydhaan rinjinka maydhaan iska caadi waa intaas aan kula talinaya anugu nimankaasina kolba waxay keenaana ka qabqabta kulli hadiyad cusub oo badan laydin keeni maayo isan ka warqabo oo laydima socdo idinka runtii marka xaqiiqa laga hadlay idinka cid badan idima socoto waayo kala caraf qaaden idinka laakiin nimanka loo socdaa waa doqonta idin garxajiska ah ee hurudda ee kursiga jinkaa deydeysa ayaa loo socdaa ayaa loo gamaada guddiinaya ee hubkii loo qaybsaday ee laysu kala bixiyey ee laysku garwado
wataa tan laga xuquuqay inay daaro yaa martii isku dhacan garhaysna waxa weeyaan garhayska marka la isku diro ayaa doonaya in xaga kale laga rugo dabeytana halkii wax nooga iman lahayn dig gordhu ila 94 waxa wax nooga soo degayeen boosasi wax nooga soo degayeen buuhodni wax noo soo marayeen dabeytana hadii intii aniga gubato oo dhulkii naga sii gubto in waxay maxay noqonaysaa marka meeshii waa inta laga rabo inaan laga rabo wajiga laga gubo wajiga gubis baa leedahay marka wajiga gubistaasina ceer gaaba ka shaqeynayso ciil af weyniyo magarana saaye dhulkaasi cadyoon istagan yihiinna way ka shaqeyn weyday oo wadiki wada arkayay marka anigu intaasan kusoo gebagabeynayaa waan idin soo dhaweynayaa shaashada inoo garaaca goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba guud ahaan guriga soomaaliyeed ummadda soomaaliyeedna waxaan idin soo dhaweynaa si gubanimaada anagu waxaan nahay dad soomaaliyeed ma nihiin oromo niman garxaysataan nahay niman soomaaliyeed baan nahay soomaaliniman aaminsanahay been ma aaminsanin huuhaa ma aaminsanin godoon iyo huuqaa ma aaminsanin wax alla waxaa nagu ma aaminsan runtii aragtiyada saxda ma aaminsanin waxaasina waa wax annaga naloo samaystay wax gooni goosadeedeed ma jirto waa wax annaganala goostay macnaha oo meel lana gadoomiyey laakiin wax gooni goosadeed ma jiro cashuurtay kasoo qaataan xamar lacagtay kasoo qaataan xamar guryaha injineeriyiisu bay kasoo qaataan mashruucii biyooley kasoo qaataan waa kii muuse shalay u dambeysay maalintii stmaalintiistkamiyay siyaarada sverable waa kii lahaa lacagtii waxay goosteen xamar waxay goosteen lacagtii hay-adahu na soo mari jiray bay goostay waa kii lahaa waaban maxaad ku farasa lacagta haddaan cunay marka waxaasaa lagu cunaa mashaariicda waxaa casaan saaran burco laascaanood iyo ceergaababa saddexdaba rid bay saarnayeen iyagoo sheeganaya iyagu waxaa noocaasa ka jira meesha waa qoys baa isku waraabiya hargeysa waa magaalooyin kala jira meel biyaha laga cabayiya meel booydu u dhaaminayaan wax alla waxa iska wareysaa ma jirto shaqaalo 13 kun oo reer leeyihiin 4 kun ay soomaaliland inteeda kale wada leedahay waa wax noocaasa meesha ka jira ummadda soomaaliyeedna waa wada ogtahay waa la isku baraarugay waxaasoo kale qaran lama yidhahda waa qoys meel ku qadeeya la yidhahda sida caadiga ah soomaali markay ku sheegna waa qoys meel ku qadeeya oy dadna cashu u geeyaan oo yidhahdaan cuna wax saasoo kale uun qofka caqliga oo dhan uu fahmaya acyaanta hay-adaha mashaariicda qabteen ee dhan hay-adaha oo dhani waxaan maxamed soo bandhigayaa kalkan xigaan macnaha ama berito geli ka dambe insha allahu saacadda geeska africa afarta galana meelaha markay tay waxaan ka kusoo bandhigi doonaa xogo hay-adaha UN waxyaabaha ay qabteen mashaariicda qabteen iyo deegaanada ay ka qabteen oo dhan waxaa arki doontaan inaan hal deegaan oo buurta kala dilaacsan galbeed bari kasoo xigaa ma jiro hal mashruuc oo buurta kala dilaacsan bari kasoo xigaa ma jiro ayaa idinku yiri waxyaabahaasoo dhan oo weliba detaila oo referenskiisi halkaa idin soo dhigaya idin soo dhigayaa waa mashruuc kasta mashaariicdan waxaa laga soo qaaday dhammaantood xamar waxaa lagu yidhahda dadka waqooyi baan u geynaynaa si siman baan ugu qaybinnaa baa lagu yidhahdaa laakiin xaafadda ayaa isku qoofasha xaafaddaa iska waraabisa isku qariisa isku siisa marka arrintaasoo dhanna waa waxaan kashifayaa insha allahu